waxaan ka imid deegaanka Laanqayrta. Waxaan ku faraxsanahay maanta noo fasaxday intaa yara ay kaydisay. Noo fasaxday mahadiyagaaga ilaa baa mahadle. Waa weeyaan xoolaha iyo dadku way wada baxtayaan. Dawladda iyo wasiirka waan mahadcelinaynaa, waan hambalyeynaynaa. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo ay ku heliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo gudiga abaaraha ee gobolka Gabiilay ayaa maanta booqday deegaan beereedka banka Wajaale ee ay dawladdu gacanta ku hayso oo ka mid ah meelaha ugu badan ee ay degeen dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha gobollada bariga Soomaaliland, kuwaasi oo ku baahsan guud ahaan gobolka Gabiilay. Kormeerkani oo ahaa ujeedadiisu indhayndhayn iyo xogogaal noqon xaaladda dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Soomaaliland ayaa waxa mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya deegaan beereedka banka Wajaale ee ay dawladdu gacanta ku haysay uu fasax u yahay guud ahaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliland. Ilaa inta laga baxayo xaaladda abaareed ee waqtigani ay ku jiraan, deegaan beereedka banka Wajaale oo ah meelaha ugu badan ee ay dadka abaaruhu ka soo hayaamay ay aadka ugu badan yihiin ayaa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warfa, iyo sidoo kale barasaabka xigeenka gobolka Gabiilay ahna gudoomiyaha gudiga abaaraha ee gobolka. Waxana mas'uuliyiintaasi ay sheegeen in markasta ka dowlad ahaan ay ag joogaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Soomaaliland. Anigoo u mahadnaqaya wasiirka xanaanada xoolaha oo isoo faray inaan markaan duruufta arko aan go'aan qaato, dadkana halkaa iskugu yimidna xogteeda u hayo, ognaa inay dadkii ilaa bari ka soo guuray ilaa Itoobiya ay halkan dul daaqayaan, yidhi dadkaasi saddexdaa arrimood un kala dardaaran oo baqilkaa yaree meesha lagu beeray iyo siliga iyo inaanay degin. Runtii wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Mahadana wasiirka leh, wasiirka ayaa leh mahadana mashruucan waxtarkiisii horaantiisii waa la arkaa. Runtii waanu maqalay in dacaayado badan mashruucan laga fidiyey oo la dhulka la qaadanayaa iyo sidan iyo sidan. Horti xanayba ku hadh, xanayba ku hadh. Wataa maanta min bari ilaa galbeed dadkii ka soo guuray lagu badbaaday. Waan arkayaa xoolihii durtaba way fadhiisteen markay dhargeen gelin horaba. Marka laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo Gabiilay iyo Awdal, gobollada iminka lagu soo guuray ee ay dadkii soo guurtalahaa roobabkii ka da'ay wax soo moodeen weeyi, halkan oo ah mashruucii ay wasaaradda xanaanada xooladu gacanta ku haysay, wasaaradda xanaanada xooluhu ee dhulkii siligu ku xidhnaaya oo runtii qorshaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaara timaado lagu baxo ayaa runtii uu dadku soo dul degay. Taas baanu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonay meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkana lasoo dul degay. Taasna annaguna wasaaradda ku codsanay in ay hawsha nagala hawlgalaan oo dadka loo fasaxo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland Mowlid Cismaan Xirsi, maareeyaha taranka iyo mashruuca calafka xoolaha Dr. Mustafa, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Gabiilay Cali Bashiir Cabdillaahi, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudiga abaaraha, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale. Waxaana ay dhammaantood shacabka gobolka Gabiilay ugu baaqeen in lasoo dhaweeyo dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo hayaamay abaaraha bariga Soomaaliland. Anigoo ah maareeyaha mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha ee taranka xoolaha iyo tayeynta calafka, halkan waxaan idigu soo dhaweynayaa maanta daahfurkii mashruuca oo xoolaha naaxintooda lagu sameeyo. Laakiin maanta duruufo abaareed oo dhacay awgood ayaan halkan dadkii ugu ogolaanay in xoolihii ay yimaadaan oo wixii calafka ka soo baxay ka daaqaan. Waxaanan kelmadan kula dardaarmanaa waxa weeyaan tacabka galay ee aan dhulkii laga qoday ee biqil ah iyo siligaa ku xidhan inay noo daryeelaan oo ilaaliyaan. Maanta halkan waxaan u joognaa sidii loo daahfuri lahaa mashruuca, sidii loo daahfuri lahaa daaqa ku yaala, loogu sidayn lahaa dadka in mashruucan loo furo. Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oo ay gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqa ayaa lagama cunayn.
waxaan ku dardaarannaa bulshada halkan xoolahoogii keenay kow inay ilaaliyaan siliga lacagta iyo kharashka badan ku baxay laba inay ilaaliyaan tacabka laga beeray waxaa maanta halkan lagu dahfurayaa in waxa weeye dadka abaaraysan la garab istaago oo wixii waxa weeye wasaaradda xanaanada xooluhu mashruuca ayay waxa weeye markaa ay gelisay waxa weeye tacabka fara badan la geliyey in maanta dadka abaaraysan loo sii daayo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu naygu diga abaaraha horta wasiir alxamdulilah rabbil caalamiin maanta wataa lagu baxsaday eed goobjooga uteed maanta furteed dadkii iyo ummaddii loo ogolaaday marxalado fara badan buu mashruucan soo maray wasiir intii ugu horreysay bulshada halkan waxaan ugu caddaynaya brobagando badan baa mashruucan la gelin jiray oo la odhan jiray cid gaara iyo waxay keentay marar badan in siligan la dumiyo ka degma ahaan tiyoon mas-uuliyadda ugu badan ka ahayn degmada wajaale waxa weeyaan waxaanu ka geysanay gacan weyn siduu hirgeli lahaa ciidanka halkan degan waxa weeyaan baadroolkiisa iyo kharashaadkiisa waxaa qabtay degmada inay wajaale oo aanu kharashkiisa si au inoogu hirgalo runtii waxa iyakuna aad mahad badan aan u celinayo isna hawshana gala shaqayn jiray guddoomiyaha degmada dila oo isna gacan weyn ku lahaa ilahay maanta wakaa inoo hirgeliyey ilaalintii iyo u dhabar adaygii wataa keentay maanta in lagu baxo badan baa la nayidhi in qolo dibilaa la siinaya qolo maxay baa la horta warkuu badanya laakiin wataa caddaatay wixii dowladdu u waday ee u socotay in lagu baxsado dowladduna wax kale kumay falayna waxahayd un dadkaaga wax u qabo markaa kulley way aad la mahadsan tihiin sikiriya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebiley